mahadmeediya wuisiqaanaa ninkaas nahaab waa nahaab tuug waa tuug nahaab dadka youtubekeega jabsada wuu ku jiraa cod intuu iisoo du wuxuu leeyahay wallahi aani soo ma fahim youtubeka ma ka warqa markii barnaamijkaas la degaay aani ma ogeyn alheeg allah waay yaa igu darsanay xisaab maba ka warqabin sidaa been eh kalanfaad wixii rabtid ku waran wixii rabtida ku waranta haddana waa ku warmee ani wixiin rab waa ku warmi karaa laakiin waxaan warmaa wixiin rab waxaan ku warmaa maalintii meel soo dhex istaawo meel aan soo dhex istaawo maalintaasaan warmaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan meel walbo adduunka aad ka joogtiin waa idin salaamaa walaalkeena mahdi media channel bliis haddii aad ku cusub tahay channeelkayga subscribe saar like share comment intaba ka bixi maanta waxawaaye waxba waxbaa kaa keeno waran waranaa kaa keeno micnaha hadal qof baa kaa keenaan ka wadaa aniga waxaa lay dhahaa mahdi media channel ma jecli inaan dadku dhidhigo ama inaan dad dhibaateeyo inaan dad rafaadiyo ma jecli laakiin haddana markii waxaa la dhahaa da'da kaayar markii la daarto ay danaana waajib kuu tahay hadda anigiyaa baliiso daartii aniyaa baliil warmooyaa oo weliba haddana dad u caddeeyay dhahooyo war aniga barnaamijkaas broblemkaas qashinkaas iyo waxaasoo dhanba ma ku jiri waxaa la dhahooyaa tuug tarox fargub miifi maba jirinba leh maba jirinba abwaanka ugu weynba ana waay leh abwaanka ugu weyn a ana eh kulahaa marka asxaabta ana igu xiran asxaabta ana igu xiran iyo asxaab walbo isla markaas arki doonto hadduu ilaahay idmo waxaan leeyahay ala gaarsiiyo hala gaarsiiyo hala gaarsiiyo sababtoo anigu iska beri yeele waa iska beri yeelo waxaan dhahay war aniga barnaamijkan saan oo hadda la sheegooy war walaaley bal isku waxbaan ahaynie aniga kuley hunuhunu maqla hunuhunu hadal ma ah as dhahay sambiriisin oytung ma ah kii aheesaay marka hadda video adi aa soo duubtay oo aan fiirsaday waxay u dhowdahay inaa oysid bini aadan seelool hadlo ani kuley makasaay bini aadan halahaas kadib seelool hadlo ani mahaayi marka asxaabtan waxaan weydiinaa wixii aan u sheegi lahaay quftaan aad soo aragteen hordhacdeed aad soo aragteen wixii ani aan u sheegi lahaay bal commentiga igu soo qora commentiga igu soo qora ani marba weligee maniyeysanan inaan gabar iyo qof kale waxa inaan lalabo maniyeysanan laakiin maalintii lagu soo goosto goonla markii isku soo goosta galabto galabtii lamaad geeriya ka ah kaxig allahaa anugu saasaan dhahnaa marka liwaax leerta jiifana kolay haddii iska tataawtid he alan asdhe alan alan marka ani horta magac ma sheegaay adi waa isoo sheeg sheegti wixii rabtidaa soo sheeg sheegta laakiin ani waxaan leeyahay mid kale ragtinimada wax weyn waay ragtinimada wax weyn waay sharaf iyo qeymi iyo waxay leedahay iyo cizay leedahay ani waa ku cizaa waa ku sharfaa haddiis ilaahay kuuroon yahay yaa waxaan leeyahay waxaan anoo horeyba oo hadda waxaaba dhahdayba codadkii isoo duubta iyo waxaasaan soo dhigaa waaba sugooyaa a iska sugee laakiin waxaan kuu sheegaa yaanaas horta ani makasaayi wa iwnabti ani iidin weligeena filan ma iska daawanan wa iwnabti markii aad iwnabtidne hadda waxay naqeen marka yaanaasta kufta lahaaye bilfadlayn yaanaas adina haddii aad aragtid videogeyga lambarkaygu waxa isku qoran yahay descriptionka isku qoran yahay bilfadlan ila soo xiriir haddaa ana makasayn laakiin hadda xiriira kula suubiyaa xiriirka aan kula suubiyaayane kole diira fanin doonto hadda ma sheegaay diir aa fanina doonto diirtaas markay faninto ay wax wal banaanka soo baxayaan horta aniga ma soo dhihin youtubekaaga kasoo warmaa ani ma soo dhihin haddaay ma soo dhihin laakiin hadda waa soo dhahaa
waxaan suurageliyaa aan suurageliyaa aan cadeeha aan sheegaa aan cadeeha aan sheegaa youtubeka wa kusoo dhex warmaa haddaa daayir cali suleymaan waa arrintii hadda anaa kasoo warmaaye youtubeka haddaydii haddii aad dhahaysi micnaha youtubeke kaagaan kasoo warmaa aa la dhahay saanaa la dhahay oo anne aan isdhahay war public waxaan ka dhigine bal quftaan u sheeg u sheegoo dheh war aniga beryaanka ahay inii beriyo laakiin wabligi diidba hadda waxaa soo baxda bo social media aniga bacd waxaan olyaa ilaa markiis qofkii an isoo lababa oo tartiib hoos waxaa uu sheego ilaahay ya amarkiis ilaahay wallaahi billaahi ilaahay waanu nimceeyey waxaa balle waxaa baash ima haysaab ina banaanka micnaha social media lasoo geliyey oo unuka dhanba social media aan ku jirno wixiin rabna aan soo sheegi karno wixiin rabo waa soo sheega doonaa xilligan soo sheegaa xilliga aan soo sheegayn waa arki doontiin hadduu ilaahay ilaali ka noqdo dadkan kale la sheegooyo ani ma ogi waxaan maqli liilaifaa ku jiro micnaha liilaif naftarkiisa bkistan yaro oo ani haddii ilaahay askuuroon yahay hunhuni lanka maqli welib taas macnaha hoos hoos lanka maqli macnaha liilaifa waxaa liilaif iyo soomo fahiim maxaa isu keeni ma rabin inaan magac sheego ma rabin laakiin hoos hoosaan ka maqli marka koley liilaifan ma labo karo koley social media waxaa ugu jirta boqorka jafoog nsyay a ugu jirto ani waxaan dhahaa malaheedoo marka malaheedoo gabarey maheetoo leen leoya marka ani waxaa leen leoya maheetoo micnaha maheetoo waxaan gabadaa ma joogtido arrintan meel dheeray tegee waxaan ka cabsooyaa marka hadda aniga horta istuudiyoogiy hadda joogaa jidkan soo socdi video waan fiirsadi oo adi soo duubti inaan mooto fuulo inaan soo socdo inaan haadooyo waa kale kasi waaye waa kale kasi waaye waxaan u kale kasi waaye sababta a qof aad wax u sheegtay si diib a waxa ugu sheegtay hoos ugu sheegtay haddii lagu dhahooyoba lagu hinjabaadooyo haddii maxaa la dhihi jiray waxaan codkiina codkaagan soo dhigaa ka balob ay ku jirto marka waxaan dhahay diir afaniinto hana fiido mogtahay roob markas da-ooyo roobka markas da-ooyo waxaa jira koo gambasha leh iyo koo laga gambahayna roobkan waa da-ooya gu waay gu aa bilaawday anaan sheego gu aa bilaawday roob aad bilaawday gu aa bilaawday gu aan bilaawdayna ma joogsahay waa do-a leh ilaa iyo salkiis laga gaara salkiis markii laga gaara waxay noqonaysaa war aniga waa sheeg waxaan ku dhahay war qof yahay arrintan wax adi u fahmoosid ma aha fahamkaaga saas noqdee jooji he marka waxay noqonaysaa diir afaniinto asoo baxday afiido wax kaloo hadda jiru ilaahay abuurta ma jiro aniga waxaan ku sheegaa ma rabin ani naag inaan taaktaak u raco naag taaktaak inaan u raco ma rabin laakiin maraa haddana kabteed la gashtaa mar aa kabteed la gashtaa marka waxay ila muuqataa baad kabti inaan gashtay way ugu jirtaa kabtaan waxaanna sii waa hadda ma sheegaayo laakiin xilligan sii waayo anaa dhahaaye kabta haddaan siibi kabtii oo haddaydii aan gashtay haddaan siibi anaa dhahaay asxaabta waxaan idinka baryaa a idinka cosanaa ani waa idinka tuuga hala gaarsiiyo an nafarkeygi social media inaan dad ku qabsado ama dad ku waxyeelo dad aan ku huruufo awoodan ma jeclaan qofka aniga aan soo aadaya waxay ahayd runtan u sheegaya micnaha hadda waxaa isdhahay maadaama quftaan oo saan ay tahay bal hoos wax ugu sheeg naag makasesiinoy idinkan oo abaay abaay la dhahay ya dirac iskirit inta saan iska yeel meesha soo istaag wixii rabtid ku waran wixii rabtida ku waranta haddana waa ku warmee an wixiin rab waa ku warmi karaa laakiin waxaan warmaa wixiin rab waxaan ku warmaa maalintii meel soo dhex istaago meel aan soo dhex istaago maalintaasaan warmaa aan wixiin rab aan ku warmaa wixiin rab weligeeba ku fikirin laakiin maadaama hadda luqunta liisoo suri luquntaa liisoo suri luqunta haddii wax laguu surin waxaa waaye lama leh noqona inaad iska bixisid
أما تاكتيك كلا إن أديشت مركا تاكتيك كلا أنا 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 ديلا أنا إيطالا بالأسحانك أسحابي ألا غارسيو أنا لو شيغو أنيغا مجعلان إن أن تدكر دي وان إسكبريالي أرنتان هادين إسكبريالي أو سي هوس أهان أن إسكبريالي هادا ولبو إسكبريالي هادي لكن أيكو سي سعطو أنيغا واسو ورما هذا كان ورن معها كان ورن معها كان معنا مسو هدلن هداني هدي وسو ورما ان روحو ايه الا ما اوغي مالي غارك دونت اني ما اوغي باش اي غار دونت ما اوغي مركا سحات مال با اتونك اكي جوكتين وحا ايدن كدافا سياس يو نود غليو هان لي غار سيو سرب واي تان سربدان الا غار سيو سربد كلو سو سوتو وحا نقي اولو اد اولو ايدي نكونيا اول وش أول لقظة لقطمة إن غيتن سير بلا وجان لا واي وجان تان هدي لوان خذ واي وحواي وحين خون الساعة أنا مقوم مجرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Every day with you is magic.